magaalada jigjiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaana waxaa ka dhacay banaanbax xoogan oo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Sida warkay noogu soo diray wariye Cabdiraxmaan Buux. Waxaa magaalada Jigjiga ka dhacay subax ballaaran oo ay soo abaabuleen dhalinta kacaanka Heego, taasi oo ay ujeedadeedu ahayd in kacaanka gaamray ee Heego uu Hiil Yahoowa la garab taagan yahay si xoojinta horumarka nabadgelyada ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kacaanka Heego ayaa waxa uu si kulul cambaareeyay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee lala beegsay dadka isku soo baxay inay taageeraan waxqabadkii muddada yar gudahood ku gaaray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Waxaana taxsid tiraan yalla u direen dadkii waxyeeloobay iyo dadkii ku dhintay labadaba. Intaasi kadib waxaa isoo baxanay maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena si kulul cambaareeyay qaraxii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Isku soo wada duwa waxaa maanta magaalada Jigjiga ka dhacay isoo soo bax eed u ballaaran oo ay Heego ku taageeraysay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo tan federaalka ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Heego ayaa shaaca ka qaaday inay si cad u taageersan yihiin waxqabadka muuqda ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena ay garab taagan yihiin xukuumadda federaalka ee uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed. Heego ha waarto! Heego ha waarto! Heego ha waarto! Heego ha guuleysato! Heego ha guuleysato! Heego! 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 Heego ayaa shaaca ka qaaday inay si cad u taageersan yihiin waxqabadka muuqda ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena ay garab taagan yihiin xukuumadda federaalka ee uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed. Waxaana dhalinta kacaanka Heego sheegtay inay ra'iisul wasaaraha ku taageerayso inuu safarkiisii ugu horreeyay uu ku yimid dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena waxay uga mahadceliyeen afar sharafeedkii uu ra'iisul wasaaruhu u sameeyey cuqaasha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo farrimihii taariikhiga ah ee uu gudbiyey. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.